kulanti waan saaxiibayaal ku soo dhawaad warkeena janaalka libaaxyada geeska qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona farmaajo iyo ra'iisul wasaare xamse oo qorshe degay qorshaha ay degeen iyo qodobada ay ka wada hadleen ra'iisul wasaaraha dowladda federaalk ah ee soomaaliya xamse cabdi bare iyo madaxweynihii hore maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo ayaad kaga bogan doontaa saaxiibayaal warkeenna sidoo kale saaxiibayaal waxaan warkeenna ku eegi doonaa shaqhsiga loo waday in loo magacaabo ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda dowladda federaalk ah ee soomaaliya xogo ku aadan soo magacaabidda ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda ayaan ku eegi doonaa saaxiibayaal warkeenna iyo arrimo la xiriira waxaa kale ood kaga bogan doontaan qaramada midoobay oo loo gudbiyo codsi ku aadan in soomaaliya ay hesho hub fara badan maxaa laga damacsan yahay hubkaasi maxaana xilliga ku soo aadiyay codsiga qaramada midoobay waxaa kale oo qayb ka noqon doona saaxiibayaal warkeenna khilaaf soo kala dhex galay maamulada hirshabeelle iyo galmudug dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa saaxiibayaal warkeenna janaalka libaaxyada geeska ugu horeen aan idin xasuusiyo haddii aad nagu cusubtihiin inaad sabskraib saarataan janaalkeenna youtube-ka ee libaaxyada geeska sidoo kale aad like saarataan barteenna facebook-ga ee bogga libaaxyada geeska si aad mar weliba ula socotaan xogaa xaqiiqda ku salaysan aan ku baahina baraheenna bulshada ee facebook-ga iyo youtube-ka sidoo kale muuqaalkan laag saar saaxiibadaada kula sii wadaag baraha bulshada aragtidaadana noogu reeb halka komantiga ay ku qoran tahay adigoo ka soo hadli kara dhammaan qodobada warkeenna waa hagaag saaxiibayaal waxaan u gudagelayaa faahfaahinta warkeenna haddii aan ku horreeyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya xamse cabdi bare ayaa waxa ay qorshe isla dejiyeen madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo madaxweyne farmaajo ayaa waxaa jira qorshayaal uu ka damacsan yahay dowladda haatan jirta waxa ugu muhiimsan ee haatan farmaajo uu qorsheynaya ayaana ah in liiska golaha wasiirada ay ku soo baxaan xubno badan oo taageersan madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo sidoo kale waxaa la doonayaa in ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka uu noqdo qof ka tirsan nabad iyo nolol qorshayaal ku aadan arrimahaasi ayay ka wada hadleen ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya xamse cabdi bare waxaana jira in uu soo dhoweeyey aragtida maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo ayna isku fahmeen arrimo qeyb uu ka yahay in golaha wasiirada xubno fara badan ay ku yeeshaan nabad iyo nolol arrinkaasi dad badan ma aysan filanayn waxaana la tilmaamayay in golaha wasiirada ay u badnaan doonaan amaba ay noqon doonaan keliya mucaaradka maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo iyo xubnaha damul jadiid oo iyagu saaxiibo dhowla ah madaxweynaha ra'iisul wasaaraha iyo mahad salaad oo dhammaan ka wada tirsan xisbiga u b d xamse cabdi bare ayaa waxa uu wataa siyaasad ka duwan tan xasan sheekh mahad salaad iyo saaxiibadiisa siyaasadeed ee xisbiga u b d xubnahanaas oo xusnaaya waxa ay doonayeen in golaha wasiirada ay ugu badnaadaan xisbiga u b d iyo damul jadiid waxaana meesha ka bixisay markaasi kaalintii saamilayda siyaasadeed ee dalka aragtidaasi waxay ahayd mid aan soo dhoweyneyn in laga qayb geliyo maamul goboleedyada dalka madaxdooda sidoo kalena qayb ay ka noqdaan mucaaradka dowladda federaalka ah ee soomaaliya xukuumadda lasoo magacaabayo si dowladda ay u noqoto mid isla xisaabtan dhaba wajahda ayna ku dhan yihiin dhammaan saamilayda siyaasadeed ee dalka xamse cabdi bare waxa uu doonayaa haatan inuu dhaqangeliyo go-aanka ah in xukuumadda ay u dhan yihiin dhinacyada siyaasadeed ee dalka uu soo dhiso taas ayaana soo dhoweysay garabka maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo farmaajo ayaa arrinkaasi waxa uu ku taageeray ra'iisul wasaare xamse isagoo u sheegay inay aad u wacan tahay tallaabada uu doonayo inuu qaado waxaa kale uu kala hadlay xubnaha loo soo magacaabaya ee ka tirsanaan doona golaha wasiirada xubnahan ayaa liiskooda waxaa gudbiyey maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo xukuumadda soo socotana waxa uu ku dhex yeelan doonaa farmaajo wasiira taageersan sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in ra'iisul wasaare xamse cabdi bare farmaajo uu kala hadlay arrin ku aadan la dagaalanka al-shabaab isagoo ka codsaday inuu ogala qayb qaato dhiirigelinta ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed oo la doonaya haatan inay dagaal adag la galaan shabaab sidoo kale waxa uu ka codsaday in taliyayaasha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo weli taageersan farmaajo uu kala hadlo sidii ay u dardargelin lahaayeen howlaha ciidanka aadna ay ula shaqeyn lahaayeen ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya xamse cabdi bare qodobadan ayaa noqday kuwo miro dhal ah qorshe gaara ayayna degsadeen xamse iyo sidoo kale farmaajo iyagoo isku fahansan in ay yeeshaan wada shaqeyn hoose xamse ayaana waxa uu ballan qaaday inuu si dhow ula shaqeyn doono maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo iyadoo xubno fara badan uu ku yeelanayo golaha wasiirada sidoo kalena uu ka talagelin doono siyaasadda dalka
xamse cabdi barre ayaa waxyaabaha ku adkaada waxa uu la kaashan doonaa madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo isaga oo talooyin ka weydiin doona arrimaha siyaasadeed farmaajo ayaa hore waxa uu soo noqday ra'iisul wasaare dowladdii ku meelgaarka ahayd ee shariif sheekh axmed sidoo kale shan sano ayuu ahaa madaxweynaha dalka wuxuuna xog ogyaal u yahay dhaqanka siyaasadeed ee soomaalida isagoo sidoo kale khabiir ku ah dhiirigelinta hoggaaminta iyo sidoo kale howlgelinta ciidamada waxaa maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo lagu xasuustaa shantii sane ee dalka uu joogay dhaxalkii weynaa uu oga tagay soomaaliya kaasi oo ah inuu u dhisay ciidan awood leh kuwaasi oo gacanta ku dhigi kara guud ahaan dalka kana ilaalin kara cadowga soomaaliyeed shanta kun ee askari ee ku maqan dalka eritreya ciidamo kale oo ay turkida tababareen in lasii kordhiyo tababarada la siinayay ciidanka bixinta mushaaraadkooda oo si joogta ay u qaadanayeen iyo saaxiibtinimadii dhoweyd ee ka heleen madaxweynihii soomaaliya ayaa waxay ka dhigtay ciidamada soomaaliyeed inay noqdaan kuwo adag sidoo kalena daacad u ah shaqada ay u hayaan qaranka dhallinyarada ayaa haatan aada u jeclaatay kamid noqoshada ciidanka farmaajo ayaana ahaa qofkii ugu horreeyay ee ku dhiirigeliyey dadka wax bartay iyo sidoo kale dhalinta inay ka mid noqdaan ciidamada taas xilligaasi waxa uu ku tilmaamay farmaajo inay tahay arrinta koowaad ee haatan soomaaliya uga bixi karto dhibaatada haysata haddii ciidamo awood le ay hesho soomaaliya waxay noqon kartaa nabad ayuu yidhi iyadoo laga adkaanaya cadowga sidoo kalena waxaa ka heebeysan doona dalalka haatan iyagu liidaya dalkeenna qaybihii hore ee warkeen ayaan ku gudi jirnaa saaxiibayaal qodobadeenna kale haddii aan si aanba qaadno waxaa jira warar ku aadan in lasii ogaaday shaqhsiga loo wado amaba loo badinayo inuu noqdo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah dalka ra-iisul wasaaraha soomaaliya xamse cabdi barre ayaa waxa uu soo magacaabayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxaana loo badinayaa inuu u magacaabo agaasimihii daabshiil ee koonfurta iyo bartamaha soomaaliya sida lagu helaya ila qarsoon xasan cabdi cawad ayaa dhowaan iska casilay xilkii uu ka hayay shirkaddan waxaana lagu bedelay cumar xasan yoola sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay daabshiil haddii xilka loo magacaabo xasan cabdi cawad sida la filayo waxay ka dhigan tahay in shirkaddan ay saameyn weyn ku dhex yeelan doonto dowladda federaalka soomaaliya intii lagu gudi jiray ololaha doorashada daabshiil ayaa si weyn u taageertay dhaqaalena ku bixisay ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali kheere dadaalkaasi oo aan miradhal noqon dhinaca kale ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegayaan in ra-iisul wasaare ku-xigeenka xilka ka degaya ee soomaaliya maadi maxamed guuleed qatar uu dadaal xooggan ku bixiyey inuu kursigiisa sii haysto balse uu ku guuldarreystay walow aan la hubin wararkaasi waxaa jirta aragti ah inuu soo laaban karo maadi maxamed guuleed qatar balse waxaa loo badinayaa in shaqhsi kale loo magacaabi doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka xilkan oo haatan sida la warinayo loo soo magacaabayo shaqhsi isagu matalaya gobollada waqooyi ee soomaalilan ayaa waxaa loo badinayaa in laga dhigo xasan cabdi cawad sidoo kale waxaa jira xubno kale oo iyaguna tartan adag kula jira waxaana suuragala in qof kale loo magacaabo dowladda xasan sheekh iyo xamse ayaa waxaa la filayay inay ku bataan xulafadooda oo ah xisbiga UPD iyo damul jadiid waxaana haatan soo ifbaxaya xogo ku aadan in saameyn xooggan siyaasadda ay ku dhex yeelan doonaan xubno ka tirsan nabad iyo nolol iyagoo xilka qabanaya xukuumadda qaybihii u dambeeyey ee warkeen ayaan ku gudi jirnaa saaxiibayaal qodobkeena ugu dambeeya haddii aynu eegnana qaramada midoobe ayaa lagala fadhiistay arrin ku aadan in soomaaliya ay hesho hub fara badan golaha ammaanka qaramada midoobe ayaa loo gudbiyey qorshe hub lagu siinayo ciidamada dowladda federaalka soomaaliya iyo kuwa atmis kadib kulan dhex maray guddiga amniga iyo nabadda ee midowda afrika iyo wakiillo ka socday qaramada midoobey guddoomiyaha guddigaasi cabdi maxamuud heybe ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in soomaaliya si deg deg ah looga qaado cunqabateynta dhanka hubka ama ugu yaraan laga yareeyo si ay u hesho fursad ay hub ku soo iibsato si loo ciribtiro al-shabaab oo iyagu ka dagaalama gudaha dalka guddoomiye heybe ayaa tilmaamay inay adag tahay in al-shabaab laga adkaado lagana saaro soomaaliya inta ay ciidamada dowladda iyo kuwa atmis ku dagaalamayaan hub la mid ah kuwa ay haystaan al-shabaab wakiillo ka socday qaramada midoobey oo ka qayb galay kulankaasi ayaa sheegay in codsigan ay horgeynayaan golaha isla markaasna ay rajaynayaan in qaramada midoobey ay dib u qiimeyn ku sameyso xaaladda amni ee soomaaliya si cunuqabateynta hubka looga qaado codsiga guddiga amniga iyo nabadda ee midowda afrika ayaa ku soo aadaya xilli ra-iisul wasaaraha cusub ee soomaaliya xamse cabdi barre uu ku dhawaaqay in xukuumaddiisa ay qaadi doonto dagaal wejiye badan leh oo dalka looga saarayo al-shabaab kadib kulan uu la yeeshay saraakiisha howlgalka atmis
guud ahaan saaxiibayaal warkii aad kala socoteenna janaalkeenna libaaxyada geeska inta ayaan ku soo gabagabaynayaa waa idinkaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkani anigoo idin xasuusinayaa haddii aad nagu cusubtihiin in barteenna youtube ka saarataan sabskraib si aad mar weliba ula socotaan xogaha aan ku baahino sidoo kale laag saar barteenna facebooka ee bogga libaaxyada geeska warkankii sixiga saaxiibayaal intaa ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.